الله الرحمن الرحيم كلن تواعن ونعكسن داوديال إدلكين بميل كستو تيوكتان يسيك استو أموغال كي يقودين سوغاري يبوحد كسو الواتان واركة تلفشن كعالمي قاها يصومال كيبل ويدين كاقا إيماني مقدشو أنا واشكر عمر يوسف يايدن لسعود سيني يقض بضاءات كدا وندونتان نوحا قيبكا ويرارا لغو قادي سلقيا إليهين عيدا مضا عامي صوم وكرد عاي قيبكا مدو قبل كشابي لضغوسي qaar ka mid ah dadweynaha ku nool Muqdisho oo ka hadlay hadalkii hanjabaad uu muqdi ee ka soo yiray safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo shirkii sharci lagu qabtay caasimada maamulka degmada Gaalkacyo oo shacabka ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga degmada Gaalkacyo waxa uuna maamulka amray in guryaha aan laga furin dadka aan la garanayn sidoo kale afar qodob oo lagu tilmaamay hadii aan xal loo helin in ay doorashada Soomaaliya qalalaas gali karto warbixin umurtaas ku saabsan ayad ku daawan doontaan warka telefishinka Soomaali Cable wararka dibadda waxaan idin haynaa waaxda difaaca Mareykanka ayaa markii ugu horeysay loo magacaabay in madaw ah qodobadaas iyo kuwa kale ayad ku daawan doontaan warka telefishinka Soomaali Cable ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking si aad u isticmaasho application ka fadlan kala soo da Google Play ama App Store ka ku qor IBS Mobile Banking kadibna guji install si aad ula soo degto app ka hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank